بسم الله وكفى سلام الله عليكم مدن يال إمر وين الدنيا دا ميلو البقى جوكتان كسو دوادا SMC سيد أدو دا جيدين مانتي وح شعبا قرون كشاتي قدود لو مكينين حسن شيخ محمود سو دوين تي سي وسيرة دا دولة دا فدرال كصوماليات يرق اي اسكو تيمي هين ايا ايربورك اتاقنا انت بدن يلفتا قرين وماشي كسو دوين طبعا ادن مدوبنا كمان مقنين لكن waxaan rabaa inaan sheego sida ciwaankeena inoo qoran magaalada Baydhabo wajiga ayaa la iska candhuufay maanta Hassan Sheikh Mahmud Airport waa laga soo kaxeeyay qolka nasiinada ama howlka nasiinada la keenay meesha ayay u fariisteen maamulka lafta gareen oo hoggaaminayo waxay ku dhahayn maxaad u timaaday wuxuu yiri ma arkayse سدح قضبان او امادي هدودي يعني معني ادي شيغا هذا نو شيغ با ليري وحير هدودي ايان كل مينا ان ادي شيغا يا ولا سو كخيي ماشي و دغلها مدحتويدا لا دجيي الى لدي او وتي وي الىلين ايان ستيت كميلان ايانا تشيك بوينت يدا فديا الياس او دشاي ميلان وسيرك دولها ارمها gudaha ku magacaaban ayaa ma arkayse u galay isagana waxa lagu yiri hadda u gashay ma soo bixi kartid bartaada kula jira Hassan meeshii isagoo ku jira lafta gareen waa uu soo baxay intuusan soo bixin wuxuu ka warhelay saddexda qodob ee ninka la yiraahdo Hassan Sheikh Mahmud Baydhabo uu u soo gaaray ayuu ka warhelay او markuu yimaaday nasiinada la weydiyay maxaad u timaaday saddex qodob aan oo imaaday hadhowdiyan idin sheegi doonaa uu yiri qodobada oo wato Hassan Sheikh Mahmud danihiisi haweenimada marka laga reebo saddexda qodob aan hadda idin sheega lafta gareen uu ogaaday qodob waxa weeye 45 cisho doorasho inaad ku qabatid أما لح بلود إن بارلمان كلا كلا ديرو قده هيدا دور الشعا كو قبتيد أما سنت كاق إن عدد ميساتيد كدبنا دور الشعا سنت كدب إن عدد قيب قشيد إسكا بداف طلب إن عدد كور يالانين أديغا لفتا قرين وح تلا حتى كمانا قيب قلي كرتيد تلانا كمالي هيد سدح دا سميد كوفي عن أيا ماركي سميسكا كو سارن ميد داريب تكالبح سدح دا سأبشنو وطا حسن شيخ محمود واو بحي لفتا جرين وحي اوتاقي آدن مدوبي قدوميها بارلمانك وحي كو يري حسن شيخ محمود شالي انو سود دقوان ديدي اديق ما كان سانينو دبادا اوڈي كو يري دبادا اوڈي كوان اسكاكين علنينا اديق يا حسن شيخ بح دبادا اوڈي كو مرك اديق انا جارسيي هير كان معني ان نين كان هوي ونا دح جوغو وبلايا نوغو ابورو oo anaga ma arkayse macnii wuxuu rabo naga sameysto aadan oo adana gaarsiyay raac uu yiri dabada u dhiga markaa uu ka soo tagay aadan madoobe wuxuu yiri raali noqo lafta gareen oo high school leenin aniga warka waxna kugu ma daraayo waxna kama dhimaayo sidiis isagoo barax tiraan aan ku sheegay wuxuu ku yiri raali noqo aniga ma arkayse macnii meel saaray Hassan Sheikh Mahmud lafta gareen uu ka soo xanaaqay oo ka soo tagay walaa is wareystay odayaashi استيتك ملاقي هذا ويبحين وحي أتغين معارضك وحي كلين معارضة وديان كلا قادرني هشيسان كلا قادرني حسن شيخ محمود إنو هدى يمادو أرنتان أنا جاء ودني ما أركا يسمى إذنك أويرت معارضك مع شريف حسن أوي كتابي لصابحين هدى بكتاب يقانان بقولي طبعني أفرت مف والله حسن أنا جو ميرن إلياس إذن مدوبة أويرتي وسير الدولة هنيك كم جعابا رماها جذها إيه هذا المذوب أيا ويرتي وضيع شيء جواب تاسع للسيء معارض كيسيين مركي جواب تاسع للسيء هذا المذوب نكت صاقبتين هذا المذوب يلا كل من وحيكون لنا هذا المذوب النجا حسن شيخ محمد محمد أبوك أنت ضد إسحلين كرم موينا أهين قومية موينا أهين موينا أهين ضد ملاقية الدولة نسك الصومالية قيب كله محان نوغو كانت نوشي
aadan madoobe wuxuu yiri raali noqda ma arkaysa macnihii aniga arrintaasi dhammaynaya wax dhibaataana ma geysanayo mujaamalaad uu bilaabay waxaan u malaynayaa sawirada aadan madoobe iyo odayaasha oo wada fadhiya facebookyada inaad ka heli kadhaan aadan madoobe waa uu soo baxay hadda aan idinla hadlaayo markaan lifeka soo gelayay ayaa wuxuu u galay xasan sheekh maxamuud laakiin intuusan u gelin xasan ninka la yiraahdo xasan sheekh maxamuud niman wasiire ah oo ka soo baxay ayaa waxay arkeen isaga oo markii la dejiyey meesha hadda uu degan yahay zoom kula hadlaaya ismaaciil cumar geele lafta gareen iyo state-ka marka markaasaa lagu sii wareegay haddana macnihii markuu yidhi hadhowdii aan idiin sheegaa qodobada aan wado aan u imaaday markuu ku yidhi oo meel la dejiyey geele ayuu zoom u galay eeladan layska arko ismaaciil cumar geele maxaa talada bay dhabageeyey waana idiin sheegay ciidamada etoobiya kuwa jabuuti in lagu wareejiyo hindisaasay wadaan nimankan damul jadiid kadibna masar lagu xoojiyo etoobiya meesha laga saaro waana midda abi iyo etoobiya ay aada uga caraysan yihiin oo xalayna saraakiisha etoobiya ugu sarraysa baydhabo ay kasoo degteen laba option ay kala dooransiiyeen ama damul jadiid raaca ama annagana soo raaca la yidhi lafta garani aadan madoobe haddaba ma arkayse zoomu kula hadlay isagoo zoom kula hadlaayo ayay kasoo baxeen kadibna aadan madoobe hadda u galay soronsoorna wuu u galay aadan soronsoor aadan madoobe ma arki karo laakiin waxaa xasan sheekh maxamuud uu u sheegayay ay isu sheegayaan inuu ogaaduu rabaa aadan soronsoor hadda waxay ku jiraan aadan madoobe iyo aadan soronsoor xasan sheekh maxamuud meesha madaxtooyada hadda dhinac uu la dejiyey ayuu kula jiraa ay kula jiraan nimanka etoobiyana way la soo hadleen hadda waxay ku dhaheen laba beri gudahooda ceel berdaan idinka sugaynaa lafta gareen iyo aadan madoobe labadiin haddaad imaan weysaan annaga waa idinka tashanaynaa marka ceel berde meesha xoraynta ay ka bilaabanayso shabaab xoreyntiisa ay ka bilaabanayso waa ceel berde ceel berdaan noo ballana xaalka meeshaasuu maraayaa wejigaa layska candhuufay dabada u dhigo aadan madoobow haddaad xasan adiga aan noo keentay bartaasay taagan yihiin odayaasha iyo state-ka mainland sheekaduna aada iyo aada bay macnihii u kulushahay nuur cabdi xoogoo waa khafiiftay haddaan khafiifay nin waalan baan ahay maxaad ii daawanay soo adigu igama khafiif badnid maxaa ku gubaaya runta aniga aan sheegayaa ku gubaaya soomaa haddaan khafiifay maxaad adiga ii daawanay nin waalan lama fiirsade xaqiiqada macnihii marka la sheego waa gubanaysaa waxa adiga la gubanaysid yaa baanu sheegaynaa marka ama aan khafiifno ama yaynan khafiifin noo sheer garee kuma dhihin kumana aynan yeeranin ya ma arkayse macnihii haddii warkeenna uu ku dhibaayo daaqaddan isaga bax warka intaasuu ku idil yahay marka si kastoo ay ahaataba wejigaa layska candhuufay xaajadana meel kulul ayay maraysaa marka waxaan rajaynayaa aadan madoobe ayaa mujaamalada oo dhan wada damul jadiid iyo abshur bukhaari maanta inay yimaadaanna sababta isagaa iska leh aadan madoobe ha layska dhacsho marka rexweynay ama reer hebel dhaha aadan madoobe hadda korna waa idingatay lixdii gobol cabdillaahi yuusuf ninka idingatay oo jabuuti ismaaciil abu xafaaya midkaa dabada buuran idin geeyey wa oo shabaabka maanta idin qalaayo horseeday soo dhawow fartuun salaamu calaykum taleefonka u dhawow fartuun soo dhawow halo kuryaadana waad mii maqashay inaadeed ha taleefonka u dhawow hadmali maqla ha waa ku maqlayna ha mali maqla had kuryaadana aad baan kuu salaamaya inaadeer adigiiyo intii kugu xiran oo mataqaana samaha jaale aad baan u salaamaya kolay warkaaga daadina waa dhegaystay haddana mataqaana ii sheeg macnaha inta hadda maxay hadaladan waa soo qabsaday layla warkaaga daydiyaa macnaha aan yani wanaag meesha kama soo socdo hadalka siduu u dhacay markaan fiidiyey
markaan maqlayna macnaha ninkii Xasan Sheekh haddana bay dhawo tagay, waa wax lala yaabo. Buri aadan oo macnaha anaga wax horta lagooydin ugu wado anaga dhaxdeen, waa wax Xasan Sheekh anigu waxaan bas leeyahayba waryaab la eedeynin dadkan dibjiridan hawiyey, wax dhibkaan oo dhan anaga isku wadno. Ilaan kaaga ma taqaana muxuu ahaa iisheg aad qaatahay oo horgalka ee hadduu ma taqaana cadow uu kuusoo hogaamin oo dee qof feejigan aad tahay wariyaadan, oo xaqiiqada markaan ka hadalno intee Xasan Sheekh macnaha boos kaaga banaan uu kaasoo geli karaa? No, ma jirto. Laakiin dadkii ninkii maanta ma taqaana iisheeg macnaha anaga aan fiirsanaynay muxuu ahaa iisheeg aad madow asiba dii maanta macnaha labalabees iyo waxaana loo joogin meesha lasoo fadhiistay. Aniga waxaan leeyahay wariyaadan oo inta nadiifka rax weyn oo dadnimada ku jirto oo damiirka leh ma jiro shalay inuu tagu rabay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa u diiday waxa weeye waa lafta gareen iyo state-ka u diiday. Aadan madow baa mudaabaleeyey isagaa keenay Xasan Sheekh as maya aadan madow waxa way macnaha sidii ma taqaana ii sheeg macnaha muxuu ahaa aad ba isgadgadiskiisa badan. Anigu wallahi kalsooni kuma qabin aadan madow, waxaan ogahay in waa saad sheegtay lixdan golan hore u kala gooyey yacni hawiye wuxuu wax nagu soo hogaamina waa aadan madowa. Aniga wari aadan waxaan aamin yacni waxaan aniga aan baaqan u farayaa madaxweynaha koonfur galbeed ma taqaana ninka la dhaho lafta gareen, lafta gareen oo aniga ma garanayo kugumaan ogeyn macnaha jilicsanaantan iyo ma taqaana ii sheeg macnaaaadanmadoobsoo u dhowraa qof adiga wariyaadan oo qof adiga kugu soo diiwlaa ilaahay baa kugu dhaarshay wax loo soo socdo maanta waa dadkaaga iyo deegaanka waa dhulkaaga la boobi rao dhul booba meeshaas ka socdo wariyaadan oo adigiyo dhan ba ma taqaan lagu afduubi rabaa. Waxaa la ii soo diray wallahi gruubali ugu soo diray wariyaadan maanta ninka burburinaya aadan madow baa lambar kow ka hadda anaa ku sheegay hadda markan aadan madow wixii dabadhali fala socdo waa inaan ka tashana odayaasha waxaan leeyahay oo baaq u diraa reer koonfur galbeed war deegaankiin iyo dad macnaha muxuu ahaa ii sheegay dhulkiina idinka difaac uu idinka raba. Aadan madow waa hal qof oo shaqsi abo qof shaqsi ah ummad ilaahay oo dhan ma taqaan or dhawaatan milyan kor u dhaaftay wari aadan oo ma taqaana macnaha afkeeda kuma hadli karo xaqiiqada markaan ka hadalno. Aadan madoow iyo wixii la socdo ha laska qabto oo daba dhilaf oo hawii u shaqeynayo ha laska qabto. Lafta gareen oo ma taqaana beer jilacaga naga dhaaf filimaantan hindiga adi meesha aad macnaha aad nagu madadaalinaysid naga daa inaadeeroo macaano lafta gareen oo hadaana nahay ma taqaana ii sheeg dal iyo dibadba waa ku aaminsan nahay qofka keliya maanta ma taqaana macnaha aan waxaan nahay aan kusoo toosno aan kusoo kacanaa tahay ilaan nin waxna diidi kara waxna ogolaan kara riwaayadda bay inaba ka socoto wax macnihii la qaadan kara mabaahan maya iyo dhegayso wari aadano nin waxna diidi karo waxna ogolaan kara lafta gareen kahor horta animaba arkin ma taqaanin rax weyn xaqiiqada dadkii mar dadkii hor markii aan ka tagno adeeryaashii horey dadkii dhulkan usoo halgamay oo cadowgan kasoo dhici awowyaashii markaan aan kasoo tagay adeerada markaan kasoo tagay dadkii intaallaha u dhexdaystee inta nool allah xifdee markaan ka tago war lafta gareeno maanta waxaa tahay ma taqaana macnaha qofka keli ee maanta raxweyn ay fiirsanayso dhowr ma taqaana 10 milyan war dadkan aadan madow laftirkiis ka bilow maxaad dooraysaa waxaad doorays maxay tahay laakiin Xasan Sheekh inuu tago meeshaasi 4-5 cashar gudahood ama sanad dhamayso kadibna talababa kulihid doorashada mana kasoo qaybgeli kartid inuu baydhaba ka yiraahdo ninkaan hawiyey yaa gaarsiiyey waxaa gaarsiiyey raxweyn baa gaarsiisay xaqiiqad markaan ka hadalno waxaa gaarsiiyey siyaasiyiinta raxweyn in maanta ma taqaan hadaadina muxuu ahay waraysiga kor waa dhegaystay maadaama shaqan aan ku jiray aan hadday karen oo dhegaha igu jiray airfonka wari aadano wax maanta la gaarsiiyey in maanta nin hawiye maanta caasimada mailand uu tago siduu raho ugu soo dadacsado ma aha dib jir hawiye iyo ma taqaana ii sheeg shabaab waraan rabaa inaan dhiibo waa kugu jaraaya inaan kugu jaro okay raalinoqo ma arkayse wax yar raalli ahaada ha halo waa ku maqlaaya live aan ku jiray laakiin labadeena ismaqlayna. Haye hadda qodobkaasu soo hormariyay miya haddana okay aad iyo aad okay waa mahadsan tahay way Xasan Sheekh Maxamuud madaxtooyada magaalada Baydhabo Soronsoor iyo aadan madoobaa u galay waatan hadda aan idiin sheegayay qodob uu soo tuuray hadda uu leeyahay laba urur oo ciidamo ah inaan soo dejiyaan rabaa Baydhabo aan ka soo dejiyo airborka
فيس تو بقى لبلابايا لدقالنك الشباب ايا لبلابايا مركا انان بلابان ربابو يري ارن كاسي ادن سرسور وا او كديدي مركا نكان مركو سود دقايو مسكح دي سكو مصعدو اسماعيل عمر قيلي يا ابشر بقاري يا مهد صلاة اسباريستياشي هوية مسكح دو دو كو صعدا او ماركا يسمعني وا روبوتيك ماشي لو دير ان ديدي كريم هداي قيلو سوم كل جري هذا لو وحن دي شيء جاي عيد مدة إتوبيا ماشي إن لقى قاعدة عن ربا عيد مدة جيبوتي إن لقوا بدلان ربا قرشنا عصنا هو وطايا عن دين شيء جاي معمول كان إنه بربريو ربا شباب لله دير رأي نمت جرى شباب مالية أي قبصدين أو حسن شيق وكسو جدي أيوه ما أنتي وحكى قبل لها شباب كانوا وابا إسلاميك يقول لها يا كونفور بين آدينا لول كهوي وابنينينا لول كديجلي مرفلان آدينا سرتي سهد كورو ودقي ستين سرتاسي marka hadda wuxuu miiska soo saaray laba urur ayaan hadda soo hormarinayaa anoo inta jooga bari ama caawa aan ka soo dejina bay dhabo shaati guduud qabsanaaya eraborka si ay uga difaacaan al shabaab sidaas oo hadda macnihi soo tuuray aadan madooba macnihi aadan sorensor ba gaashanka u daruuray waa laga diiday xaalka meeshaas uu maraya marka qodobadiisu way soo bilowdeen now hadda aadan madoobana sorensorna waa uu ka soo baxay marka walaalayaal macnihi ma dhowa xajadan ma dhowa bay dhabo ani waxaan qabaa hal isku laayo hal mar macnihi meeshan ani waxaan dhiil ah lagu kala baxo sidaan sima ahan sidaan waa sidaan macnihi daal waay haye ciidamadan baraawo lagu diyaariyey oo markaysa aadan laba afle oo cayr u dhashay in laga keeno galmudug oo baraawo la keeno macnihi ma mafaatixu akhrinaya macaanu sokor kugu qasaya ninan deegaanka u dhalan nin oo maarkaysa kii ku dilaya ah waxaan odhan wax connected isku xiran waay marka raxweyn iyada danteedu taqaana laakiin waxaan u aragnaa in dantoodu inta badan aanay garanaynin hadda xasan sheekh maxamed sharuudi ugu horreeyay wuxuu yiri laba urur ayaan kasoo dejinayaa shaati guduud international airport bay dhabo phase 2 anaa hoggaaminayay bal xasan sheekh maxamed ciidamaha wiyaan keenaa bay dhabaan ka dejinaa buu bay dhabo la taagan yahay hadda وعليكم السلام لايفات كجرتا ما حاكو دريسا رأيك آقا يوسف علم عزها الله وهي ما حان نوصو وعدي هدي ما أركي سي لايف كأذن كهالين مارك إن شاء الله حالك ما يشاء سمرا يوحي سوكر رواسي لسع السين دولنا فردوسك